madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo socdaal ku marayay gobolada Saaxil iyo Togdheer toddobaadyadii u dambeeyay ayaa saaka jarmaado hore waqti la qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Xeebta ah ee Berbera waxaanu madaxweynuhu la quraacday oo la shaaheeyay bulshada Berbera ku dhaqan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa kormeeray suuqyada ganacsiga iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan ee magaalada Berbera waxaanu madaxweynuhu indhindheeyay nolol maalmeedka bulshada iyo dhaqan dhaqaaleheeda waxaana goobaha uu maray madaxweynuhu xog ka siiyay dadweynaha bulshada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera oo madaxweynaha uga waramay habsami socodka nolosha iyo welibana xaaladaha kala duwan ee magaalada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa goob goob dul istaagay meelaha uu maray waxaanu waqti la qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo qaarkoodna madaxweynaha meesha uu fadhiyay salaan ugu yimi oo gacan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa magaalada Berbera lugeeyay shaaraciyadeeda iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasina ay madaxweynaha la lugeeyeen oo bartamaha magaalada indhahaagu ay qabanayeen madaxweynaha oo lugeynaya iyo bulshada oo daba socota bulshadan magaalada Berbera ku dhaqan ayaa wajiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed oo ku aadan in magaaladooda ay ku qaabilaan oo ay ku soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer socdaala shaqo oo dhanka horumarka iyo kaabayaasha arrimaha bulshada kor loogu qaadayo u joogay maalmihii u dambeeyay Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.